dawladda Puntland oo go'aan culus ka soo saartay magacaabista wasiirada cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya ay magacaawday waxay sidoo kale taadeeyeen in aysan Puntland qusaynin wasiirada la magacaabay iyo sidoo kale Cali Xoosh oo ka soo jeeda Puntland kana mid ah xubnaha cusub ee wasiirada la magacaabay inuusan Puntland matalin Puntland aysan u oolin hawl u tala aysan ahayn uusan Puntland matalin ninkaasi la magacaabay waxay sidoo kale ta dawladda Puntland go'aan culus ay ku soo rogtay shacabka reer Puntland oo ay uga digtay in aan hoteelada Puntland lagu qabannin xaflad soo dhaweyn ah hambalyeyn ah iyo sidoo kale taageero la taageerayo magacaabista wasiiradaasi cusub waxay uga digeen ciddii shacabka reer Puntland oo lagu arko iyadoo soo dhaweynaya oo hambalyeynaya ka qayb qaadanaya ku faraxsan la hadlaya wasiiradaasi cusub in tallaabo sharci ah laga qaadi doono Puntland way tashatay way dhaqaaqday dowlad madax bannaan bay noqotay shacabka Puntland uma hambalyeyn karaan uma dabaaldegi karaan xaflada lagu taageeraya ma qaban karaan hoteelada laguma qaban karo qayb kama noqon karaan kuma farxi karaan hawl noo taalla ma aha waa hadalladii ugu dambeeyay ee dawladda Puntland ay ka soo saartay magacaabista wasiirada cusub hadaba xaalku waa sidee xaggee wax marahayaan Puntland halkaa bay ka istaagtay horeyna way caddaysay mowqifkeeda xasan sheekh maxamuud bayna ku raaceen go'aankiisii ahaa ka qayb gelin ma kula tashan ma ka kula fadhiisan ma waxa weeye waxba kaama quseeyo ayay Puntland ku raacday ee xaalka Soomaaliya waa sidee dagaalka xasan sheekh maxamuud iyo saciid cabdullaahi dani xaggee maraya maxaa xasan sheekh maxamuud u hirgalay Puntland se maxaa u hirgalay muuqaalkeennan ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka Puntland ay qaaday kuwa xasan sheekh maxamuud uu qaaday istuudooyinka iyo sidoo kaleeto dhadhaqaaqyada labada dhinacba ay kala wadaan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu eebba idmo muuqaalka hadduuna soo gaadha like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga meelo dheer si uu gaadho insha allahu tacaala aynu ku bilownay Puntland go'aan baa ka soo baxay ay kaga hor imaatay golaha wasiirada cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo magacaabay Puntland waxay caddaysay go'aankeeda inaysan golaha wasiirada cusub ee la magacaabay shaqul kulahayn quseynin Puntland hawl u taalla aysan ahayn xubinta waxa weeye Puntland ka soo jeeda Cali Xoosh oo Puntland ka soo jeeda golaha wasiirada cusub ee la magacaabay kamidana inuusan Puntland matalin shaqo la Puntland aysan ku lahayn ninkaana xasan sheekh maxamuud meeshuu uga shaqeynayo iyo meeshuu u matalayo iyo shaqada uu u dhiibtayba xasan iyo isaga inay ka dhaxayso Puntland hawl u taala aysan ahayn Puntland horey bay mowqifkeeda u caddaysay la shaqeynta xasan sheekh maxamuud iyo dawladdiisa waxayna mowqifkeeda ku salaysay go'aankii xasan sheekh maxamuud ka soo baxay ahaa kula tashan ma ka qayb gelin ma kula fadhiisan ma kula waxa weeye waxba kaa weydiin ma aniga dalka madaxweyne ka hoosaan rabaan yeelaya dastuurkaydan cusubna aanaa meel marsanaya qofna loo joojin ma go'aanka xasan sheekh maxamuud bay mowqifka Puntland ay ku salaysay saciid cabdullaahi danina wuxuu yidhi hadday sidaa tahay anna ku iban ma oo kula shaqeyn ma oo waxba kaa dhageysan ma oo kula hadli ma anigana danaha idaan qabsanaya adigana danahaada qabso waa lagu kala tagay hadh cad ayay labada mowqif ka soo kala baxeen saciid cabdullaahi dani iyo xasan sheekh maxamuud kii xasan sheekh maxamuud buuna saciid cabdullaahi dani ku saleeyay soomaaliya ogsoonow buu yidhi wuxuu u maqnaatay dhigtay beesha caalamka qaramada midoobay daneeyayaasha waxa weeye siyaasadda soomaaliya saaxiibada soomaaliya maamul madaxda maamul goboleedyada siyaasiinta soomaaliyeed bulshada soomaali weyn meel walbay joogtaba ayuu saciid cabdullaahi dani u makhraatay dhigtay warqadiina bogooda waxa weeye Puntland state house baad ka heli kartaan wuu ugu makhraatay dhigtay intaaba makhraati buu gashaday haddaan layla tashanaynin waxba layga weydiinaynin lay baahnayn waxaan la wada leeyahay dastuurka cusub laga wada hadlaynin soomaaliya ay ka makhraatay hoow madaxda maamul goboleedyada uu ka maqnaatay haada mucaarada uu ka maqnaatay hoow siyaasiinta soomaalida ka maqnaatay haada beesha caalamka ay ka maqnaatay hoow qaramada midoobay ka maqnaatay hoow siyaasadda soomaaliya wadamada dineeyow ka maqnaatay ahaada buu saciid cabdullaahi dani had cad yidhi oo maqnaatay gashaday
مهراتيغا مركو كشدي حسن شيخ محمود التيسا كوات كيستي هل كاسو سعيد عبد الله الدين ودقاقي وكي وحوي هشيسادة لسو قري يعني سوا ديو قريزي وزيرنا دراي لماذا كولومبا سمية وحوي وفتيغو هو قامني وزيرك طولستي هودا يو وفتيغو هو قامني وزيرك ماليادة إثيوبيا وكي هشيس كلا سو قلين حسن شيخ محمود وكي حناقي وحوي هفضو كنتيغا كلبوذي حنزور قد قدري كل حطور يدي سفارة حد سفيرك عيدي قسوليات دي جيجي وحوي ماشي لديه بحاية قروو يان حري تيهر قيسان حري وكي وحوي هالكاس كبحي سكستبا قوليه وزير هذا إيمان تبوتلان قوان كاي كسو سارتي كوي هورا أمبود دبتشوغا بوتلان نوي عديسي علي حوشنا نغا نمام تليتري إن وحوي وزير هذا نعصبنا نغا شقل كماليهن بوتلان نمقو سيسو عدو دونها أمغا عابو هدور رمج وزير هذا ندنبو نن بوتلان هي بوتلان هاكاندغو أنغا نمقو سيسي هي بوتلان دهين مدحدة بوتلان معمولك بوتلان هل قوان كاسي كن باقين وعاسدو كلتا كسو بحيي قوان نضوضة وهذا لدي أي كودة واقعي كم إذا شعب كريب بطلان وحانو قد دقينا هين هوتيل لدي إيا وحاوية إنان لغو قبن كرين حفلة دو لغو تاقير ايو لغو سو دوين ايو لغاقا قيب قادان ايو لغاقا وحاوية لغو موچين ايو تاقير لغو موچين ايو وزير كا عصب إيا وزير هذا أي سيو مقا عابستا وحانو قد دقينا بالليدي قد لغو عاركو تلاب الشرعية ايا لغا قاضيا بل ايه هوتيلا دا لغو قبتي حتي دو دا للاو ريجي باليدي حتي دو دا ايا للاو ريجي بطلان ايو حسن شيخ محمود يا حكومتا موضا شقين ايان شقو لكمارها شقا دو دانا ماها مركا لما تاقيري كرو او لما سو دوين كرو وحفلة دا لما قبان كرو او لغا ما قيب قادان كرو او لما حد لك كرو او لما حريري كرو حكومتا حسن شيخ محمود يا وزير دا لما قعابيبا هل كاسي هورتا بطلان كبحضي شعب كاري بطلان وحان لاه وار تقنينتا هدينا سوقا دا إسكار غارسيا تقنينتا دولتا كسو بحضا إسكار غارسيا أمركا دولتا اوهو غانسما دولتا دينا براكايستا غوان كيادا قاطا إياغا هادا وحاوي مرح إنيا اوينو هو غابين ايه إياغا اينو هو غابين ايه علي حوشنا دو وزير كاريماه قدها إيه لماغ عابي دو وانسو دو وين ايناي دو وحاوي حسن شيخ محمودي حكومتي سوء اديك دبعتا ماله أول هرم حكومة دو ما يسن صور نفسي سنين قبل كبنادري دي هالكا قبل كبنادري باق قولي لغا سينو هالكا سو اسكت دقيا و اسكا قمشان خاضن ايا دبا تمر وانين هرتيو والوكسو يو ابتر كيس هالكا سو قلايو وانين ربطو لانا هو عيتنا وحاوية كما ساريسو لكن لما حكومة دوت بايس هيا حكومة سعيد عبدالله ديني يا حكومة دا حسن شرق معبود بايس هيا حكومة دي الناس إيمان سدا لشقية قوان كيدان اوهو كان سبا يالينا شعب كريبوت لان سعيد عبد الله الدين يا حكومة دي سنة وحان لنا هاي مسؤولية داينا سارا يقو أن نضع عروسية قادتين أتكا قادتين حسن شيخ محمود يا حكومة دي سه تري وحاوي إن الله فريسان ما أو إن الله هدل ما أو إن الله قيب قلين ما إن تري إيه عيدا أوتشتي إذن كان دين عنا هدا أوتشتين إلهي حلك هاي نواسترو مسؤولية داس إلهي وحاوي هاي نلقى رب قلو هروي وسعودا يا لنا هروي وسعودا إن شاء الله تعالى بطلان قو أنكاس أيي هرتا كرد واقضي هالكاس يكبحضي حسن شيخ محمود ماشي هور ايو ولي تاغان يحي او ان كيسي با كو دغان يحي تسوركي عصبا ايو دينعيدا وها وهي اسكا دغايو او دوران هيا ميلو كا دقن غلي دونانا لما غرانايو حدي اينو فيرينا ماركا تلابوينكا يو وها وهي حالدا سدا اي تاهي اي مرحلدان وها وهي كاسو بلاابتي تسورك قصب رون هانتي مدحوينها جمهوريه فدرالكا سوماليا وا كو فشلمي تسوركا تسوركا غبي هانبا وا كو فشلمي ما حد دليلو اينو كو فشلمي وا قودبكا كوبادي لباتن إيه سيدد مشروع وملايين دولار دولة فدرالك أي كيري لهيد وحي أحن نبيهين إن بطلان أي صحيح ده وقودب ككوبات فشل كتستور كان أوكي نبيه كمي تاي وكو والله بي إمام القبلات كي قعنتي سوء قد جري إيه وحاوي إيه سومري جري مغدشو مركو حتى ميل آذي يو هل كاسو كبحيو وكا هشيسك وحاوي يتوبيا لقليو وننكي لدهي أبي أحمد oo luqunta silig ugu xidhnaayo xasan sheekh maxamuud meel adag waxa way iska gaxday ayaa hadda waxa weeye in xarigintu ka gooyay ba nafis siyaasadeed halka ka helay waa fashil madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku imaaday dastuurka cusub baana keenay waa qodobka saddexaad ee Puntland go'aanadeeda iyo masiirkeeda iyo waxeeda iyada u tashanayso waka dawlad madax banaan baan ahay leedahay dawlad madax banaan ayaa nahay bay leedahay waa fashil saddexaad oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku imaaday oo uu keenay dastuurka in marka gobol maamul goboleed
adiga aad u talinaysay oo wadan madax banaan loola dha waxa weeye loola tacaamulo oo wadamadii dariska ay loo tacaamulaan ma fashil ka weyn oo madaxweyne ku imaan laaba jira dal isku xiran maamul goboleedyo isku xiran tabashooyin ba hal kala qabo hal meel ku soo arooraya muqdisho aaminsan adiga inaad madaxweyne tahay ku aaminsan ayaad u imaatay oo waxa weeye xariga u qabatay kuwiina haddana waad sii kala fakisay fashilka ka weyn muxuu yahay marka la sheegi lahaa waa fashilkii ugu weynaa ayuu horta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kala kulmay dastuurka cusub ee maalmo dhoweyd ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka ee xasan sheekh maxamuud uu gacantiisa ku soo qortay welina way socotaa fare kama qodna puntland way fooftay somaliland way fooftay jubbaland iyo waxa weeye kuwan kalena iyagana hadde markay arkaan nimankan oo hoy loo dhigayo rug casaan ahoo saa iskaga tabashilay markay arkaan iyagana way aroorayaan oo dowladahaasi u aroorayaan waanad arki doontaan maalinow waan arki doontaan marka dastuurkii cusbaa marka meel uu ka dhaqangelayo ma jiro waa un fashil waa un warqado fashil ahoo waxa weeye la ansixiyey weeye madaxweynuhu uu dhabta iskaga haysto xaggee ka dhaqangeli hadduu man puntland ka shaqaynayn oo somaliland ka shaqaynayn labadii maamul ee ugu waaweynaa uusan ka shaqaynaynin intee ka shaqaynaya meeluu ka shaqaynaya marka ma jiro meeluu ka shaqaynaya ma jiro dastuurkii cusbaa ee xasan sheekh maxamuud halkaas ayuu dalka dhigay soomaaliya ay ogsoonaada puntlandna dee waxa weeye saar lueed bay ciyaaraysaa oo saciid cabdulaahi deni guul weyn buu ka gaadhay arrimihiisa siyaasadeed ee uu kaga hor imaaday xasan sheekh maxamuud isagaa run ahaantii maanta guul ku fadhiya dee de etoobiya la tacaamulayo waxa weye hal bilyan oo waxa weye birba haddii la rabo layska siinaya oo hoo la leeyahay maxaa marka xasan sheekh maxamuud uu sheegaya marka rog casaana loo dhigayaa dowladahaas waxa weeye soomaaliya inay nabad noqoto oy mid noqoto aan rabin oo dhan ba halkaa ugu imaanoo dhaqaale ku siinaya dee saciid cabdulaahi deni uma qastin uma qastin in dalka soomaaliya u kala tago isagu uma qastin waa lagu khasbay xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa ku khasabtay afkiisa ugu khasbay wuxuu yahay kuma rabo oo kuma doonayo oo kula fadhiisan ma oo kula hadlin ma oo ka qaybgelin ma muxuu samayn lahaa marka waa inuu marka cid walba oo uu danihiisa siyaasadeed iyo danihiisa interestigiisa uu ka helayo waa inuu heshiis la galo waa ku khasban yahay waa ku khasban yahay ila madaxweynihii jamhuuriyadda dalka kala furfuray oo kala dhaqaajiyey oo dalkii waxa weeye nin walba xadhkaha u gooyey muxuu samayn lahaa marka waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hadduusan dalka soo noqonin oo uusan badbaadinin oo sidii hore uu ka soo laabanin oo go-aanadii hore ka soo laabanin hadda meesha la taagan yahay meel ka daran ayaa lasii tegayaa hal ogsoonaado umadda soomaaliyeed ha ogsoonaado.